السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالوين مeel kastoo joogtaan soo dhawaada channelka iga daawanaysaan waa Halan Official. Sida title-ka ka soo aragteenba maanta waxa aan isla dhageysan doonaa caddayn buuxda oo lagu helay ninka social media ayaantii u dambeysay qabsada Abu Sufyaan Taakeye ayaa marqaati soo baxay ku caddaynaya afar wariye inuu dilay. marqaatigaas ayaan isla qaadaa dhigi doonaa. marqaatiga barnaamijyada uu sheegayo sida uu sheegayo waa caaway nin ay isla soo shaqeeyeen waagii hore. marka marqaatigan hadallo uu sheegayo aan isla dhigeysan doonaa. soo dhawaada. fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay subscribe saar, haddaad hore noola joogtana like iyo comment share dheh. waa mahadsantihiin. soo dhawaada. إذاعة راديو مقدشو كشغل جري حلقي دولتي وهي الصومالية وهي وحلي سيد آدم علي سيد أنتينا اللي يرحلها wuxuu yiri magacayga waxaa la yiraahdaa Saciid Aadan Cali Saciid Anteeno oo ka shaqeey jiray raadiyo Muqdisho xilliga lagu eedeynayo Abu Sufyaan Taakeye in uu dilay afar wariye ku socon. waxaan ka shaqeynayay raadiyo Muqdisho ayaamihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya ay burburisay. waxaan joogay idaacadda raadiyo Muqdisho iyo xafiiska madaxweynaha Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. waxaan jeclahay marka dad fara badan oo dunida dacaladeeda kala duwan jooga ayaa isoo wacayay ayaamaha kan oo dhan waxayna rabeen inay wax ka ogaadaan dilkii la laayay wariyaashii raadiyo Muqdisho iyadoo dilkaasi uu geystay ninka la yiraahdo Taakeye hadda la soo dhigay facebookyada ku jira oo laga yahay afar naagood buu guursaday magaciisana bedelay oo Sufyaan la baxay. waxaan marka hore ka siinayaa eeradii ay dadkaasi wariyaashaas ay ka dhigteen. sidoo kale annagana uga tacsiinaynaa eheladii ka dhintay wariyaashii lagu eedeynayay inuu laayay Abu Sufyaan Taakeye ku socon. waxaan marka idiin bayaaninayaa ninkan sababta uu dilay dadkan ma ahayn wax qabiil la xiriira. sababta uu u dilay wariyaashan ma ahayn wax qabiil la xiriira ayuu yiri waxay ahayd ku soco. waxay ku la xiriirtay idaacadda raadiyo Muqdisho ayuu rabay manku. sababtu waxay ahayd yiri wuxuu rabay inuu ka shaqeeyo idaacadda raadiyo Muqdisho. wuxuuna ka mid ahaa askartii mataqaanaa meesha timi oo la socotay generaal Maxamed Faarax Aydid. wuxuuna ka mid ahaa askartii xilliga la socto oo meesha timi generaal Maxamed Faarax Aydid Allah yarxamo ku socon. Allah u naxariistee wuxuu jeclaystay inuu idaacadda ka shaqeeyo. dadba marka waxay ku yiraahdeen sidaan waan noqday inta nimankaani joogaan niyo waxba noqon maysa waa inaad nimanka iska horleexisa. wuxuu jeclaystay leeyahay inuu idaacadda ka shaqeeyo. dadna waxay ku yiraahdeen inuu sidaan aniga maqlay inta ay nimankan joogaan waa nimanka lagu eedeynayo inuu dilay. inta ay nimankan joogaan laga yaabo inaad meeshan ka shaqeyso iska horleeyahay camal ku socon. masala basiira buu ku dilay. ilaahay naxariistiisa ka waraabay raggaas uu laayay way kala duwanaayeen. waxaa ka mid ahaa Abuukar Maxamed Nuur. waxaa ka mid ahaa yidhi ragga la laayay Abuukar Maxamed Nuur Allah u naxariistay ku socon. kurwariga la oran jiray Abuukar wariye Sheekh Albuha. waxaan anigu isdiidsinayaa qabiil inaan afkayga ka sheego iyo
mustahiilka ila tahay aqalin soomaal laakiin maanta waxaan u sheegayaa inaan dadka soomaaliyeed u caddeeyo waxa kale siday ahaayeen ninkaan marka la dilay abuukar maxamed wuxuu ahaa nin sheekhaala u ahaa ninka kale oo uu dilay waxaa la oran jiray ilaahay naxariistii janno ah ka waraabiye cabdulqaadir cali iidle agaasimu ahaa ninka kale oo dilo wuxuu ahaan jiray agaasime cabdiqaadir cali iidle sidoo cadeynayo ninkan markhaatiga oo isku sheegaya annaga kuma joogin xilligaa kuma dambaabi karno ku soco idaacadda radio muqdisho cabdiqaadir cali iidle waxa isaguna uu ka soo jeedaa beesha xawaalaha la yidhaahdo xawaal uu ka soo jeedaa waxaa ka mid a dadka uu laayay ninkaani mahad aadan baa ka mid ahaa xasan waxaa kaloo ka mid ahaa yiri mahad xasan aadan oo qofkii saddexaad uu sheega markhaatigan ku soco mahad aadan xasan wuxuu ahaa reerka la yidhaahdo ogaadeen buu ahaa cabdi sheekh cali ayaa isaguna ka mid ahaa waa qofkii afaraad siduu sheegaya. waxaa kaloo ka mid ahaa cabdi sheekh cali waa afarta qofoo lagu eedeynaya inuu dilay abu sufyaan taakey ninka la yidhahdo waa afarta qofoo lagu eedeynayo ku soco cabdi sheekh cali wuxuu ahaa nimanka la yidhahdo carab saalaxa reerka carab saalaxa la yidhaahdo ayuu ahaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo cabdixaange waa nin isaguna wariyay idaacadda radio muqdisho waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaha cabdixaange waa socotaa. waxaa waaye nimanka lagu eedeynayo inuu dilay abu sufyaan taakeye waa nimanka lagu eedeynayo inuu dilay soo cadeynayo markhaatiga kan ku soco waxayna walaal rasmi ahaayeen cabdulqaadir juula oo isaguna ka tirsanaan jiray radio muqdisho ninkaas ayuu la walaal ahaa ninkaas allah u naxariisto raggaas shantaa isaga ayaa dilay ninkaas magacya raggaas shanta ah isaga ayaa dilay abu sufyaan taakey ama diid ama yeel markhaatiyaashu isu soo tarayaan. waxaa kale oo barnaamijkan qeybta aan ku falaaqeyn doonaa qaar kamida eheladii wariyaashii la dilay oo la wareystay oo ka faalloonaya iyo maamo joogtay oo ayaduna wariye ahayd xilligaa oo joogtay maalinkii uu dilay abu sufyaan taakeye wariyaashaas kamid a oo ay arkeyday ayadana qofna aysan la wadaagin cabsi ay ka qabto awgeed ku soco bedelanaya oo marna abu sufyaan baana helay hadda sida lagu helay ugu soo baxay weligiis lama helen allah subxaana wa tacaala sareeye ilaahay baa ka shafay waayo weligiis sooma bixinayo allah subxaana watacaala ayaa kashifay oo banaanka soo dhigay ceebtiisa abu sufyaan taakeye. abu sufyaan waxaa waaye waa lagu dheganya ku soco xaq islaameed iyo dad islaameed buu dilay raggu waa soo saaray isagii baa iskeenay oo doodii cilaaq u soo istaagay oo inuu gabdho soomaaliyeed oo masaakiin ah afar hal mar wada meersado oo uu mataqaanaa ismuujiyo oo isagoo la baxay sufyaan oo isu ekaysiinaya muslim isu ekaysiin ninkii cabooye dad buu laayay masaakiin buu laayay rag wariyaala aan waxba galabsan buu laayay yacni wax weyn buu galay jariimad buu galay isaguna saariyo cayaariyo nimankaani wayga cod fiican yihiin iyo nimankaani intay joogaan anigu wax noqon maaye buu ku dilay markaasuu maanta soo istaagay oo maanta soomaaliya wuxuu sida maqashaanba cadeyntan ninkan odaga ah wuxuu cadeynayaa abu sufyaan taakey ninka la magac baxay in uu dilay afar wariye laakiinse cadeyntan ninkan wuxuu sheegaya ama qeexaya in ahayd wariyaashu ay afar ka badnaay ay 5 yihiin. abu sufyaan wariyaasha lagu eedeynayo ninkan soo sheegaya waa 5 wariye oo isagu xilliga macnaha goobjoog ka ahaa dilkooda oo macnaha ku cadeynayo ama markhaati oo diyaar u leeyahay. marka abu sufyaan taakey waxaa waaye dadku waa taakeeya ma fahanteen kabtiisana lama gashan karo. barnaamijkeena intaas ku egyahay. barnaamijka xig waxaan soo qaadan doonaa
maamo ayadana xilligaa joogtay markii uu dilayay Abu Sufyaan Taakey uu dilayay qaar kamid ah wariyaashaas. waa mahadsantihiin. fadlan channelkan haddaa ku cusubta subscribe saar, haddaa hore noola joogtana shareta iyo commentiga laagta saar. waa mahadsantihiin.